ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya xasan cali kayre oo amiinka saddexaad ku hoyanaya magaalada kismaayo xarunta gobolka jubbada hoose ayaa waxuu maanta kormeeray xerada ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka jubbaland oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada kismaayo. ra-iisul wasaare xasan cali kayre oo ay wehelinayeen golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa ayaa markay soo gaareen xerada ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxay la hadleen ciidamadii halkaasi ku sugnaa. laakiin maantay halkan aan joogno waxaa ka muuqataa sharaf iyo yididiilo. ciidamo soomaaliyeed oo isku dhaf ah, oo labisan, oo u eg qaranimadii soomaaliyeed, diyaarna u ah dalkooda inay xoreeyaan ka xoreeyaan cadowga, waa horumar iyo sharaf ay ummadda soomaaliyeed ku tallaabsatay. waana idinkugu hambalyaynayaa. waxaan mahad halkan uga dirayaa ciidamada walaalaheen ee AMISOM, gaar ahaan ciidamada Kenya iyo Ethiopia oo ciidamadeenna ku caawiyey tababarada kala duwan oo iyaguna qayb ka ahaa amniga. waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. waxaan idinka gaar ahaan idinkaga mahad celinayaa.